بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته رمان غيارتنا شرفتنا إكو حرن شانل كان بندر ميديا بندر بنادر بندر بنادر واجنا اللغو تلقلي ظلمان يعيش ظلمان حقه وكم قيا إني وهذا شو بندر مركز توحيد ديار أوتهاي إني قرب استاقتو صوماليوين مركز تيجوغان وحقه وكم قيا قاسة رير بنادر حقيقة رير بنادر حقه ظلنسيا هاي بل بندر أيا وإستاقتي ربطة مركز تبا إني عود كادو كوهذا شو كورنا وقادة إي صوماليوين een maanta badar media waxay rabtaa inay soo inay soo gudbiso sida caadada noo ahaan jirtay muhaadarooyinkii mas'uulka uu ahaa fi kulli isbuuc talaad kasta idin soo gudbin jirnay oo inuu soo jeedin jiray shaqo na shaqo ahmed macluum hadaba sharax macluum wuxuu diyaar u yahay markasta inuu bulshada Soomaaliya meel kasta joogaan uu wacyi geliyo u sheego qaarka u sheego wanaaga u sheego xumaanta oo kareebo bandar aydan taas ayay ku rag istaagan tahay markasta waxay diyaar u tahay inay la shaqeyso waxyaalaha wanaaga in laga shaqeeyo xumaanta la iska reebo hadaba bandar maanta waxay isbuucaan idan soo qaadan doontaa sheekhan uu soo qaadan doono mowduuc muhaadara mowduuciisa uu ku saabsan yahay in xaqqa bini aadamka oo la dhaco diinta islaamka maxay ka qabtaa xaqqa bini aadamka oo la dhaco diinta islaamka maxay ka qabtaa yaani dad badan ayaa hadda sanadahan dambe aan soo dhaafnay dhibaatooyin badan ayaa dad la geystay xaq baa la dulsaday dad baa la dulmiyay dad baa xaqooda la dhacay guryaha la dhacay beeraha la dhacay marka diinta islaamka maxay ka qabtaa sheekha juhdi badan uu ku bixiyay inuu noo soo gudbi barnaamijkaas si uu tarxan bixiyo dadkan uu dareensiiyo wanaaga uu tuso waxyaalaha xaqa ah u leedahay waxaan xaq u lahayn haddii xoolaha dadu aa qaadatid maxaa kaasoo gaari kara alla subxaana watacaala maxaa kaasoo gaari kara taa ayuu maanta juhdi badan ku bixiyay ilaahan waxaan ka baryaynaa qoladii ma qashakuna camal fashilaha naga dhigo xaqiiqatan la dhegaysi keliya waxba ma taraan waxaa ku qurxbo waxaa ku qurxoon in markii waxaa maqasho wanaag aad maqasho isla markii aad isbeddel aada timaado maxaa yeelay adduunyadan wax yaraa la joogaa maalmaha la joogaa kadibna waa laga tegaa maalmaha aad joogta ku joog nolol fiican ku joog een alla subxaana watacaala raalligeli markaad aakhira tagtidna yacni si alla subxaana watacaala raalligeliis ay kugu soo degto insha allahu tacaala ku dheeraan maayo sheekha idinka idinkaga dhex baxaya muxaadaradii mowduuciisu ahaa yani xaqa bini aadamka la dhaco ama xaqa bini aadamka la qaato islaamka muxuu ka qabaa insha allahu tacaala sheekha iyo idinka idinkaga dhex baxa fale tafadal sheekhana wa maajuura أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيدنا محمد خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليال عشر كتضوات كان وحوكو ساب سيهي ددك أي حوكو ديغايان أما بوب عد عدوية أبريرايان إني دعان milkiyad dhul beereed ama se dhul degaan ama guri oo dad kale ay leeyihiin qaala allahu tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi dad yahow oo duulkii ilaahay rumeeyow ilaahay ka cabsada si run ahna ilaahay ugu cabsada markaad dhimanaysaan adinkoo muslim khaalis ah dhinta ka baqa dulmiga wax kasta oo dulun keenaya iska ilaaliya naftiina ha dulmina dadka kale ha dulmina maalkooda dulun ha ku qaadanina cirrigooda dulun ha u geysanina qaala allahu tacaala fi lxadiis alqudsiy yaa cibaadii innii xaramtu اdulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu ilaahay xadiis alqudsi wuxuu ku yidhi addoomankeeyow aniga waa xaaraantimay dulunka waana iska xaaraantimeeyey nafsiida dhexdiidana xaaraan ayaan ka yeelay inaad isdulumtaan ee ha isdulmina wa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ittaquu dulma fa ina dulma dulumaatun yowma alqiyaama iska ilaaliya dulunka dulunka yowm qiyaama madoobaad mugdi waaye dulunka ugu weyn maanta oo dadka ay isku dulmaan waxaa ka mid ah dhul degaan la iska dhaco gurya la iska dhaco dhul beereed la iska dhaco mala awaal iyo been abuur iyo dokumenti amase waraaqo milkiilanimo oo xaq aan ahayn la samaysto amase xoog loogu degaba dhulkooda iyo hadadaad waa ku dilaa amase ka bax ka dheera gurigooda xaq ay u lahaayeen la dhaho عن أبي سلمة ابن عبد الرحمن أنه كان بينه وبين أناس خصومة من أصحاب تكمد أبي سلمة ابن عبد الرحمن لأورنجري أصغي إيدت أيا كرد حيي خلاف وكساب سنرل
فدخل على عائشة بنت زوجة رسول الله أم المؤمنين هذه أكتاده فذكر لها عرنتي وأشاقي فقالت وحيتني يا أبا سلمة اجتنب الأرض كفوا الكاس فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال صوبنها وحجري من ظلم قيد شبر طوقه من سبع أرضين ننكي ظلم كقاتو هل تاك ير قل إيه إلهي طلب قل أيو لقنتيسك كوري جنا عقاب أهان متفق عليه حديث كان وعن علي رضي الله عنه سيدنا علينا وحالك وحاسو الشيقي والنبي صوبناها أسكام مقلي عن النبي صلى الله عليه وسلم وحجري أنه قال لعن الله من غير منار الأرض إلهي عرديسا كود عيسى وانا لعل لينا قفكي أو أرقى للك وحكا بدلو منار وحالك ودا للك قابكي لوك اللهاي حدودك أو للك دادك ديريسك إيه دادك اسكودو إيه وحي جيد إيه ومارا ننك للكاسي حدودك إذا وحكا بدلو بمعنى وحالك ودا لل أذيك قفل لل قفل ليهي او اديغنا دنعت كدغنتاي او واخ غردار اد كو درستي مسمل جد يهي او جدكي اد خوغتي او ددك مراين كو دنيسناين كحجرتي مسمل او بير لوغو نستئه او ددك كو نيبسدان او اد كدبوشي او بوب اد كو قادتي امس بين ابور. وعن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم وحسير الرسول كان صوبناها لا يأخذ أحدا شبرا من الأرض بغير حقه إلا طوقه الله إلى سبع أرضين شبر وحالك وذا وحفر إيسول أوكاله قفكي لول إقاتو إلهي لول كاسي لخنتي سوكو حرا كدوبا يوم قيام عقاب أهان. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عبد الله ابن عمر أي آبه سرالي أكن أخذي نبينا صوبنا يوحو كم مخلي قال من أخذ من الأرض شبرا بغير حقه قصف به يوم القيامة إلى سبع أرضين ننكي أو دول هل تاكئه وفر إيسول أو كالئه أو دول دعو إلهي ومقعيس وكو خصفنا سيد زلزال وكلو ومقعيس وقود الدمينا إلا تربض دول يوم قيام والعياذ بالله. وقال رسول الله عليه وسلم أيما رجل ظلم شبرا من الأرض كلفه الله عز وجل أن يحفره نيك رسول كان صوبنها وحويري قف بني آدن او دول دول كوكاتو هل تاكبها هاته الى يوم قيامة قف كاسو حوكو امرا انو دول كاسي فاقو الا تضب دول مركاسي وحيك صوبحو لبرك الله سارة ثم يطويقو يوم القيامة حتى يقضى بين الناس الا ددك لوكال قرنقو وعليل قاسو حنبار سناها. وفي رواية من اخذ ارضا بغير حقها كلف ان يحمل ترابها الى المحشر قفكي دول ان حق لهين بوب فقاتو دول كاسي غوريها كو دسنادو اما دول بيرتها اهادو اما دول ديغانها اهادو يون خيام عيداس انو تلو دول فاغو دبركا لغا سارا في المحشر. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اعظم الغلول عند الله عز وجل ذراع من الارض تجدون رجلين جارين في الارض او في الدار فيقتطع احدهما من حظ صاحبه ذراعا إذا اقتطعه طوقه من سبع أرضين سوبنا وحويل وحا أقول إبضا وحلح لعو لبوب لحظو حيوك لقو قاتو دول لبقف ديريسو كالئه وقف ديريس كميت كميت ودول كي قردر أو قوستي هل قدن هل تاكو وحان هل متر رمين دول كاسي تضب دول أيا لقن تيس الوحرة. وقال صلى الله عليه وسلم سوبنا وحويل من قصب رجلا من قصب رجلا أرضا ظلما لقى الله وهو عليه غضبان لقي الله عليه غضبان قفكي قول دذو بوب كوكاتو أو دعو يوم قيام إلهي رالي مكا إلهي واك علي سنيه. وقال صلى الله عليه وسلم لا يحل لمسلم أن يأخذ عصا بغير طيب نفس منه قال ذلك لشدة ما حرم الله من مال المسلم على المسلم النبي قال صوبنا حلال أمه قف مسلم إنو باب كوكاتو أول أوقف كلا اللي يهي هدي أن رالي لوغ إهين تاسنا وحي كتوسي نيسا سيدا أي علاس أي علاس بدن تهي يعني واحد مالك ديدو أو لبو بايو أرين تان لنا وحي كسو عطا دادك بوزيها ديدو باب كوكاتي دادك أولك ديدو باب كو ديجن بيراها ديدو باب كو واتو يارك جيحس
dadkaasay inay xasuusnaadaan sharcigii ilaahay noo jideeyey iyo ninkii maanta adduunyu aan ka xalaalaysanin dadkii lahaayeen oo u celinin cafisna asweydiisanin muddadii as boobka ku haystay in oo culays weyn sugayayoon qiyaam walciyaadu billaah. Yaa waaye qofka u adkaysa karo caradi ilaahay yoon qiyaamo. Yaa waaye qofka u adkaysa karo markii raxmad ilaahay laga buriyo yoon qiyaamo. Yaa waaye qofka u adkaysa karo yoon qiyaamo in cara alla ku dhacdo. Yaa waaye qofka u adkaysa karo in yoon qiyaamo luquntiisa lagu xiro dhulalkii dhacay dhan ilaa todoba dhul. Yaa waaye qofka u adkaysa karo in lagu faago dhulkii asboobay abirkiisa ilaa todoba dhul hoos yoon qiyaamo. Yaa waaye qofku adkaysa kara in dhulka lagu zilzaaliyo lagu dumiyo lagu khasfiyo ilaa todoba dhul dhulkii asboobay u dhigmo. Yaa waaye qofku adkaysa kara in lagu xumbaaro dhulkii dhacay ciideeda ilaa todoba dhul oo dulunkaas ku dhacay oo maxsharka keen la dhahaayo. Fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sanatin nacuudu billaahi min qadabihi wasaqatihi wanacuudu billaahi min suu'i xisaabihi washiddati ciqaabihi. Allaan ka magan galnay caradiisi inaysan nagu dhicin, xisaabtan inaysan nagu xumaanin. Adoomanka ilaahiyo aw ilaahii ka cabsada dadkii guryaha boobka ku dhacay haka naqdaan, haka fiirsadaan. Waa dhici kartaa dadka guryaha dhacaayo inay yacni oo awood adduunya sheeganayaan, laakiin xaqa waa xaq. Waxaana culummada ay sheegeen ninka dhaco dhul dhulkaasi ma gedi karo, mana ijaari karo, waayo ruqsi uma qabo. Waxay isku sameeyeen dhalne baatil waaye. Toobadiisana waxay ku xiran tahay inuu marka ugu horeeyo iska xalaaleeyo maalkaas iyo dhulkaas dadkii lahaay as u naqo. Haddii kale wax as magiciisi oo ku helaaya ma jiro. Waxay kaloo culummada sheegeen dhulkaasay la dhacay salaadii lagu dugtayne ma jiro salaad oo magiciisi baatil ah waayo. Tilmaan ahaan waxay culummada dhaheen laa yajuuzu liqaasibin albeyti walaa lizawjihi waawlaadihi aw duyuufihi assalaatu fi hada sakan. Gurigaas oo boobka lagu degan yahay amase dhul beereedkaas amase goob ganacsigaasi boob lagu degan yahay salaadii oo lagu dugto baatil waaye. Asaga naagtiisa awlaadiisa iyo martida u timaadaba salaadi ma ku dugan karaan. Arintaasi ku saabsan ابن حزم وحو كيري بعدم جواز صلاة فيها وقال فيها ولا تجوز صلاة في أرض مقصوبة. إمام الشيرازي الشافعي وحسيري لا تجوز أن يصلي لا يجوز أن يصلى في أرض مقصوبة لأن اللبث فيها يحرم في غير الصلاة. دقيتانك إيه لجوغتانك لجوغا يا بحاراي هي ركاسي لبوبي قرياسي لبوبي ست صلاة حلال كنقنا مركاسي يقبل كنقنا. دتك مذهب ابن حنبلي جنا وحي كل هاي لا تصح الصلاة بالحرام كالصلاة في الأرض المغصوبة وكلبس ثوب حرير. سيدا نقف كدك تير حرير إيه يقول الله صور دعي صلاة مجرته. إمام النبوي وحوار تاسي كشاجي الصلاة في الأرض المغصوبة حرام بالإجماع سيري. ونقل الشيخ عبد الله الجبيرين يفقهاء كلا وحي لهن لا تصح الصلاة في الأرض المغصوبة dhulkaasay milkiyad uma sheegi karaan, cawil celisna ma weydiisa karaan. Dembigii oo qofkaasi dhulkaas dhacayne iyo dhibkii asgeystine waxaree ka cafi karaa dadkii lahaayeen haddii dhinteyna dadkii dhaxalkaasi lahaayeen. Haddaba dadka dhahaayaan anaga aabaheenaan ka dhaxalnay, awoogeenaan ka dhaxalnay, ma ogna heshiis ku keenay. Haddii dadka ahlulxalli waalcaqdi odayaasha waxgaradka ah ay u sheegaan dhulkan aabihiina ma laheen, awowiina ma laheen, gurigan awowiina ma laheen loo sheego, waa inay qaataan. Waxyaalaha lalayaabka waxay ka mid tahay qaarkooda waxay weydiisanayaan cawil celis, yaa u dirsaday in oo markaasay oo degaan, waa ilaalinina ma dhihi karan haddii qofkii milkiilaha aan
ayaga ijaaza ka qabilin ogolaansha ka helin hawshaasaan qabanaynin ma dhihi karaan wax ay cabil alis weydiisa karaan male ayagaaba looga baahan yahay boobkii iyo ku takrifalkii ay ku sameeyeen inay ayaga cabil alis iraali geris ay ka bixiyaan waa dhici kartaa tanfiidka go-aanada maxkamadaha amase dadka oo magaciisi oo sharciga wadaanba in qaarkooda aan alla ka cabsanaynin oo dacwadii sii dheedheeraanayaan arrintaasayne xuja ma naqa karto xuja ma naqa karto xuja ma naqa karto waa in qofka garsooraha ilaahay ka cabsadaa garsoore fuliyaha ilaahay ka cabsadaa markhaatida ilaahay ka cabsadaan markhaatida ilaahay ka cabsadaan wixii oo xaqa ahne ay fuliyaan faqad tabara'a annabiyu sal allahu alayhi wasalam man ya'khudhu xaqahu dhulman walow xukima lahu sayidu alambiyaa nabigeena suubanaay beri aan ka ahayaa sidii qofka xaqdadoo dulin ku qaadanayo xataa haddii sayidu alambiyaai bidhahrun xukmiya fakayfa cinda ghiyaabi adnaa maraatib alqadaa haddaba nabigeena suubanaay sidii qofkii aniga waxan xukmiya oo qalad eh beri aan ka ayoon qiyaama haddaba mar oo garsoorka aan sax u shaqaynin oo qofkii oo magiciisi oo dhibka dadka u geystay oo gacan siiyo arrintaasay see loo arkaa dabcan dhibku aaduu u badan yahay dhibka waxaana loogu bixi karaa in qofkaasay oo dhibka geystay in oo raali geliska bixiyo ogaada rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi laa yasni saani xiina yasni wahuwa mu'min walaa yashrabu alkhamru xiina yashrabuha wahuwa mu'min walaa yasriqu saarixu xiina yasriqa wahuwa mu'min walaa yantahabu nuhbatan yarfacu nnaasu ilayha fiiha absaaruhum xiina yantabihuha wahuwa mu'min rasuulkeena sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi qofka dhilaysi macsi sameynaayo markuu howshaasay ku jiro mu'min iimaanka waa laga qaaday qofka khamrada cawaayo markii oo hawshaasay khamrada ku jirana iimaanka waa laga qaaday qofka magaciisi wax dhacaayo maal dadow dhacaayane waa laga qaaday markaas oo arrimahaasay oo dhan oo sameynayo qofkii boob dadka u dhacaayane oo hanti maguurta dhacaayo oo dadka dhanne baqdi ahaan indhahooda hoos u geeyaan usna mu'min maahin markaasoo kale saxiixu albukhaari iyo abu hureyra laga soo wariyay xibaad ee arrintaani haddaba arrintaaney ha la ogaado qofkii aan hori u ogeen ha u sheego dadka oo magaciisi xoolaha dadow dhacaayaan iyo guryaha dadow oo weli oo khasabka weli ku degan arrintaan si fiicanaan idinkaga digay alla fiirsado arrintaani haddii oo aan dadka oo ka faa'iidaysanaya ee awoodda dowladda ay leeyihiinne ay gacan ku siinayaan qofka dhuldadow dhacay arrintaasay hadday adduunya ka fagtaan aakhira ma ku fakanayaan adduunya burburta waaye adduunya qosolkeeda maalmo waaye murugaa ka dambeysaa ubaxda adduunka maalin walba ma usgoonto ubaxaas waa qalalaah xisaabaa ka dambeeya ee ha laga fiirsado arrimahaas ilaahay waa u dhaartay dadka oo dhulka dadow dhacaayo xadiiskan haddii mar lamaad idin xasuusiyo acdamu lguluuli cinda allahi yowma alqiyaama dhiraacu ardin yasriqu rajulun fayutawiquhu min sabci ardiin waxaa ugu dhib badan oo ugu weyn qof hal dhudhun mase hal taaka dhul dhacay oo yoon qiyaamatada laabkeeda loqonta loogu xiraayo bal arrintan intay la gaarin bal dadkii wax oo magaciisii oo dulun dhuldadow ku dhaceen shahaada zuur sameeyeen been abuur sameeyeen laaluush bixiyeen khayaana bixiyeen ha ka fiirsadaan ha issaxaan digniintan waxay qusaysaa karaaniyaasha maxkamadaha karaaniyaasha dowladda dadka dowladda u xil saartay inay amniga ilaaliyaan dadka u xil saartay inay xukunka fuliyaan oo xukunkii maxkamadda xaq ku gaarto dadkaasay inay arrimahaasay adduunya israacsinin wax cunta maanta calooshaada ku shubtay kaliira israacsinin wax oo magaciisi xaqa inay daafacaan ku xisaabtamaan qofkii dulun qofku caawinaneh dhibkiisa
ma yaro adduun iyo aakhiraba ee arintaaney si fiican ha looga soo waa dad badan waa ku dheeraatiyee ee si fiican ha looga fiirsado, si fiican ha looga fiirsado dadka weli oo ku jiraan oo guriya ayaga ay xaq u laheen oo ilmahooda ku aroosiyeen, ilma kale ay ku dhaleen, waa inay ka fiirsadaan intay goori goor tahay, intii ay nool yihiin. Qofkii aabahoodii abowgooda dhul la soo dhacay oo maanta ay ku nool yihiinne, haddii aabahooda qabrigiisa nuur Ilaahay ugu dhigan rabaan insha allahu tacaala, oo acdaabulqabri iyo xisaabta yoon qiyaamin dhe u fududeeyo, ha iska xalaaleeyaan guryaha ay hadda lagu ammaanaystay amase ay boobka ku degeen inay iska xureeyaan oo dadkii ka u xalaaleeyaan dadkii lahaayeen. Waxaan kaloo magaciisi oon idin xasuusinaynaa qofkaasay inay xasuustaan amarka oo Ilaahay oo na faray in oo wax oo xalaal ah maahina wax xaaraan inaan janna lagu geleynin. Haddiiba oo culummada qaar waxay dhahayaan shaati oo $10 iibisi ku iibsatay, haddii $1 oo xaaraan ee ku jiro salaadeeda shaki ay ku jirtaa. Famaa baaluka nin oo guri dhan viila dhan oo asaga aan xaq u laheyn oo boob iyo been abuur isku degan yahay. Halaga fiirsado, halaga fiirsado intay goori goori tahay arintaaney. Ilmihiisana ma dhaxli karaan, xaqna uma laha. Arintaaney allaga fiirsado. Aniga waa idin xasuusiyey ninkii ogeen, ninkii ogyahay ha u sheego oo maqlay, ninkii ogeen ha u sheego oo dhibkaasay ku jiro. Arintaaney arin sahlan maaha. جزاك الله خيرا جزاء شق حمعلو جزاء إلهي ميزانك حسناتك الله كوسارو إن عشرك أنو بحسن إن شاء الله تعالى إلهنا هانا قد يقو أنت ما قشك كون عمل فشي أنت أيان برنامج كان كسو قبل قبيننا هدو الله هود لإدمو أنت أمد لمد أنت كل كل مدوان وحيدين لنا هاي أنا قو أسكو دو بها دين بندر مدى بندر بنادر بندر ميدي وأنا قو أمحام حاجة أمين. سلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.